mahadsanid mubaarak dhagacadde taageerayaasha xisbiga kulmiya ayaa maalintoodii saddexaad waxay maanta isugu soo baxeen magaalada cerigabo waxaana taageerayaashan oo socod lug iyo gaadiidba ku mareeyay sharciyada waxay kolkii dambe isugu biyashubteen fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada cerigabo waxaana ugu horeyn fagaarahaas bulshada kala hadlay guddoomiyaha xisbiga kulmiya ee gobolka sanaag yuusuf xasan faarax iyo xubno kale oo isugu jiray mas-uuliyiinta garabada xisbiga kulmiya ee heer gobol xildhibaano golaha deegaanka ah madax dhaqameed dhallinyaro haween iyo waxgarad kale kuwaasoo dhammaan taageerayaashan uga mahad celiyey sida mugga leh ee ay isugu soo baxeen iyo weliba taageerada wanaagsan ee ay u muujiyeen murashaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiya mujaahid muuse biixi cabdi waxayna sidoo kale kula dardaarmeen in maalinta doorashadu dhacaysana ay codkooda siiyaan xisbiga kulmiye iyo mujaahid muuse biixi cabdi innagu asxaabta innaga daadihinaynaa waa arkaysee shalay ay fara badan iyo afmagaado badan ayaa xisbigii waxqabadkeenna ka mid ahaa uu shalay halka ka sii daynaya innagu u jawaabi mayno xisbi mutakaraynu nahay xisbi waxqabadaynu nahay xisbiga talada qaranka ayaynu nahay marka innagu in badan waynu dulqaadanay kulmiya ay kuma tartamo wuxuu ku tartamaa waxqabad bulshada reer somalilan waxqabad wuu soo bandhigay maantana waxqabad ayuu soo bandhigay waxqabadkiisa ayaa shacbiga reer somalilan ay ku dooranaya keebaa ku xiga ma jirto qabyaalad waxba ina tari mayso qaybna waxba ma soo saarto waxaan leenahay ha loo tixgeliyo waa xusbiga kulmiya wuxuu ku leeyahay abaal reer somalilan uma baahna waynu ogeyn dhibaataynu ka soo hoyeenay dagaalaa dhacay dhibaataa dhacday waxaasoo dhani waa laga gudbay 20 sannadood oo nabadgelyaa baynu ku jirnay waynu iscalool xaaranay wixii dadka kaala gaaray waa laysku saamaxay ninka maanta boogihii damqayaa miyuu dhaqi karaa somalilan waxaynu ilaalinaynaa wadajirka reer ceergaabo ceergaabo habar habar miyay kala leedahay ceergaabo ugu dambayntiina munaasibaddaas waxaa hadalka isaga dambeeyey xildhibaan bukhaari xildhibaan ruush xaraale oo ah guddoomiyaha guddida ololaha kulmiya ee gobolka sanaag iyo balasaabka gobolka sanaag axmed cabdi falay cabdiraxmaan ciro isku gol aanu ahaan jirnay muddo aad u fara badan ruuhantii waddaha laasiya wuu maray ma yaqaano guuldarada guushan buu yaqaanaa ninka noocaas oo kale inuu hogaamiye ma noqon karo siya huntuu durduriyo dhakada uga baxo dee waxay la tahay taasi xigmadda ilaahayba maaha xisbiga kulmiya wuu soo dhacay wuu guulaystay maantana insha allahu tacaala wuu guulaysan doonaa aad ugu mahad celinayaa ugula hambalyaynayaa guud ahaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka sanaag oo si nabadgeliyaa oo xisbiyada kale ka duwan maalin kasta u soo bannaan baxa intaaaleeaa waxa weeye waxa weeye ismaaciil xaaji nuur oo halkan maalinta eeta ka yidhi falay baa halkan oo dheer xaasha kale anigu ma haytamo shaksiga xisbi toona ma hayo waxaan leeyahay waar markii daadku soo ragnaday ayaa odagu qalbi takhtakhay kaloo halkan jawaab yaroo gaaban ka odhanayaa master daadka xaabaale waa garanaysaan daadka xaabaale daaday baa dadka qaar u yaqaana waxaa uu yidhi laan buu haystaa waar laan ma haystee daadkii xaabaalow waxa kulmiye oo dhan baan anigu haddii la bixin maayo aan madax u ahay iyo guud ahaanba gobolkiisa iminkana aan idinku wareejiyo wariyaha iyaga magaalada berbera cabdiraxmaan cige haye cabdiraxmaan